بسم الله الحمد لله رب العالمين إلهي ومهلا فرحت بي إيتها إن أنا عاوة ودتشوغنو نادقي دولة دهوسة وفين الكيوصة بحي عاونا كوبو فردية فرحت لبادو حيا أخلاق دا يو حشمد دا يس قدرين ترنتي دكا موغطا وحنادو مهد علينا يا معالنكا وتعب بذني دي سوق ليي iyo idinkoo aad idii ka muuqday dadaalkii iyo jahdigu idii soo galiyay runtiina wax badan maanta oo farxad gobolkuna uu ku farxay degmaduna ay ku farxayso cid kasto idii aragtana ay ku farxaysa runtii aad bay idii ka muuqataa waxa kale farxadina waa rag aan u baqayna ma tihiin koobka aan uga baqayno cidna waa loo sii baqaa waa la sii dardaarma عندنا ولوسي قرب استعجل ولا سيدي رجليه ما أنت يدك يدي بغي ماينه ومال ما كادك بدك سوق دوبتين نادية كادك نوات صوت شيدن واتيبات بدن أو قبل كيدك مدولا هاين يسمع دي سين واتسوع لسان أنت هسنا وابال دك مدو نيدي هايسو قبل كنا ويدي هايو إمك كلية وحن دكلا دردار منا وحوي وحيناها روا كوبك koobkana saan idii sheegay idii ka baqmayno macallinkuna dardaaran badan buu diisiyo laba qodob baynu doonaynaa inay sukan raacdo inaynu koobkii qaadanno iyo inaynu akhlaaqdii qaadanno labaduba inay sukan raacdo labadaasina inaynu qaadanno caawa aniga dhiirigelin badan baaba iga muuqato akhlaaqdu ta koobada inu qaadanayna inay noqonayso koobku isagoobu sii yaalaay ayaa halkana iga muuqatay aad baydu ku hambalyeynayna way idii berber taagannahay oo dowlad hoos ahaan wax kasto aad nooga baahatan insha allah way idii la berber taagannahay inaanu idii dhisno oo guulaha aad maanta soo hoyseen aad heer gobolna ku soo hoysaan oo marka ay goboladu noqoto naadiga looga maarmi waayo xulka ama marka la xulo dadka xubnaha ugu badan ka raaci doona inaad noqotaan oo gobolkana guulihiisa aad soo hin doontaan marka ay gaadho jambiyoonka laga furo gobollada amba koobkii gobollada marka la furo labadaba taana insha allah inaan annaguna wixii nagu dhiman aanu dhammaystirno idinna dadaalka aad wadaan halkeeda ka sii wadaan iskiinna berber taagno oo aydan garab la'aanin oo waqhtiyada aad ciyaaraysaan oo kale aanu dhiirigelinta idinla garab istaagno runtii annagana sharaf ay noo tahay idinkana dhiirigelin bay idii tahay taana insha allah waa idii ballan qaadayna heer degmo madax ilaa mijana insha allah taa diyaar ayaanu idii lanahay waxyaabihii soo kordhay aad la cabasho amba waxaad si gaar u sheegan kar weydaan daxlibaanadii arrimaha bulshadan oo insha allah taana si gaara ayaynu uga wada socon doonaa waxa kale aynu sii bogaadinaynaa inaynu burcaynaynaan ku eegaana anagu idii hogaaminayna gobollada qaarna aynu qabanno oo si ay berber ugu horreyso berber maadaama ay inoo bilowday isdhexgalkii inay inaguna intaynu iyadana u bedello meelo kalena gaadhi doonno insha allah oo gobollada ka mid a taasina waxa weeye kalsoonida aanu idinku qabno waa ininaad hubtada raacda laakiin inaad hubto hadhowtoola inuu soo hadhayo iyo inuu ficil kale ka imanayo iyo dawaala kala dhuundhuuntaa marka anagu idinka dhuuman mayno oo runtii rag aanu hubnaabaatiin idina halkaa dadaalka ka sii wada insha allah caawa noqon mayso inay dee barbilo inoo noqoto mooyaane habeenkii isugu keen dambeeyey markasto aad ciyaaraan noocaan oo kale soo ciyaartaan ood badisaanna saasoo kale aynu isugu imannay isu waraysanna haddii ilaahay ka dhigo oo kula noocan oo kale aynu samayn doonna muhiimaddu maaha in la casheeyo laakiin waxa weeye wixii maanta lasoo maray in wax layska weydiiyo waxay naga dhimannay inaynu isku buuxno aynu dhammaystirno insha allah taana diyaar ayaanu idii lanahay keliya dardaarankeenu waxa weeye burco oo kubaddi lagu yaqaana ku soo noqoto oo weliba hormuud uu noqdo ciyaartooygan dowladda hoose sumcaddii iyo sharaftii ay lahaan jirtay gobolka togdheer waqtigii baydhaba dee taageerayaasha burco mar walba iyagu waxay diyaar la ahaayeen amba ha laga badiyo amba yaan laga badinna annagaa wadana taageerayaashii mar walba waa sidoodiiyo iyagu may niyajabin laakiin kubaddii baa imika soo noolayn u baahan taageerayaashu waa noolyihin xildhibaanaduna waa noolyihin saas oo kale aanana way diida garab taaganahay macallinkana aad
ayaan ugu hambalyeynayay iyo koojka iyo ciyaartoogan dhisan. Intana hordhucun bay noo noqonaysaa insha allah, wixii dambena waynu ka wada socon doonaa. Deguulla waa idiin soo rajaynaynaa koobka insha allah, insha allah.